بسم الله الرحمن الرحيم كل انتو عن او ناكسن داود يال ادل كيمبا ملكا ستو جوكتان كسو دوالا ورقة تيفيغا اس بي سي او اذن كاقا ايمانا يحرمت تيفيغا وكل يهي مغالا دا نيروبي ورقة واحد انا سعو السينة يعني غو اهباش عمر قضب الله دور كان قد داون دونتان وحا كمدا مدحوين اكو حقين كبودلان او غرو وقود دافري شروينيه لباد ديغان كبودلان بو که هلیا گوش او مقاله دگر اول لغو صبرندی کی. گدومیه هوره قبل کبنادر او حرق که جری حرن عصب او دب دجین لغو سمعن یادت که کس صبر کعی دگم دا کحده قبل کبنادر. تلس ک بولیس ک سومالیت او دخ راشن یا لعج گدومسیه گدیگا آبارها هر فدرال. أخبارات كعالم كقضبات كداون دونتان وحاكم ده مريكان كيروشكا أو كل علمية دقالك كالسعودة دالك السورية انتا سداو ديال وحي أهين قضبات وركان وقدر كرون أساها تي قدر أذيق برشدة كل نوعان أو ناكسن داو ديال مركلة كسو دوال وركي أو فتسن محكمة قبل كامرودي جيح مقالة هرقيسة أي حكم لبسنا هكو حكم تي وريع عبد مالك موسى عردون وركاسي وحاينو دياريي يوسف عبد الشري محكمة قبل كامرودي جيح مقالة هرقيسة أي حكم كبدن بيسة كقاردي هذه لو هايستي صحفي عبد مالك موسى عردون وحانو قدن بيان لغو حكمي لبسنا وحارقة قادقة محكمة أي كل واقعي حكم كوريع عبد مالك موسى عردون إنو يهي لبسنا كدي مركي عدي مكرا دوان اللهور كياني محكمة دا تاسو كسابسان ايدي ما هوري لوغو سوجي دي وريا عبد مالك سومالي لان ايا هوري سحوفيقان وغو ايدي سيينو ميالكا قد عاي مدح كترسان حكومة دا سومالي لان سيدو كلانا او تاغيرا اموجيي مدحوينها سومالي محمد عبد الله فرماجو عبد مالك مصعل دون كاسو لوغو ايدي يي او سومالي لان isugu dibadda jooga kaga ka soo fidiyay barbagandooyin iyo warbaahinta ka soo caayay subcad dil ku ah sidoo kale lagu eedeeyay inuu kiciyay nabad galyo daro abuuray sidoo kale oo madaxweynaha ku ku aflag ku eedeeyay maganaysa meel ka dhac uu subcadisa meel kaga dhacay oo wax ka sheegay markii qodobadaas oo ka hadlay ku saabsana قدر بكلابا بقولي يلا باتن ومدحوينها أفلقادة دي سكها اللي يي قدر بكلابا بقولي يلا بيه طوان وقاب موادن ودن كدبا دي سك كدبك سمعد وحيالة سمعد سمعد ودن كدبكوا كسو شاقي و اي كمت هاي ان ودن كي لغا و ارقاق حجيليو و داد كي دبا قادقة محكمة دا ايا مرلوي دي يي هادي حكم كان إيبسان كروس حافيقا وحو شاقي انتا سيسان شرعيقا بنينين هادي حكم كو أساند كبادن يهينا أسان قفكو إيبسان كرين عبد مالك موسى عردون وآهسا مفالي كشاقة إيا أريمها قرقار كشعب كرباتيسان أيا داد بادن سيابك لدوانا يوغا هادلين حكم كالغوري دي وحانا قرأين كو الدودة يو شاقي إني رعفان كقاتين حكم كمحكمة دا لدى صحفي عبد المالك موسى عردون ايا شاقي ان حكم كاسو اوسان شرعي هاين اسلامار كان الرعفان اي كاقادان ايان ما داما ايسان كو قناعسان ان حكم كا سومالي لان ايان هوري وريها نغو ايذي ساي انو مقالة مقدشو اوغا قيب غلي دورو شدي مدحوينها اي سوماليا اي لغو دورتي محمد عبد الله فرماجو اسوغونا كاقيب غلي دبت بحيدي لغو تاقير اي فرماجو اي كدعا اي مقالة مقدشو دورو شدي او فرماجو كو قولي ستي سديد دي بيشي فبراي اي سنة كان يوسف عبد الشيري وراركة تلفزيون كي اس بي سي taliska booliska Soomaaliyeed ayaa deeq raashin iyo lacag gudoosiyay gudiga abaaraha ee heer federaal warbixintaasi waxaa inoo soo diray Axmed Suleiman gudiga gurmadka ee booliska ayaa waxay deeq isku jirtay raashin dhar iyo maacuun ku wareejiyeen gudiga gurmadka heer qaran kuwa ay u talagaleen inay kaga qayb qaataan abaaraha ka jira dalkeena Soomaaliya iyo dadka tirada badan ay soo gaaraya dowladda magaalada Muqdisho
قدوميها قد يقرمت كبوليس كسو معليا سريه قوتو أحمد ضيب داق علين أو قبجوكا أها عيا كوريجي ألابتان قد يقرمت كهير قران إساقونا شاقاي إنه كيقايب قادنا يان بوليس كسو معليا سيدي لو سمت بحين لها داد كسو معليا ديوارهو ساميين تليه ورعيدن كبوليس كسو معليا تليحيقاي نديسي أو رنتي عناها عيدن كبوليس كسو معليا انت سوي يري يري ورلاي بار رواية ما داما أنقنا لحمنا يوليليه واباهين haddana waxaan tusaynaa inaan iimaan leenahay oo maanta waxay taagan tahay ee lacag la'aanti waxa ay ka sii taagantay waxay ahayd inaan qof walba maxaad keen karta ma ahan runtii qof hebel waxaas keen la yir ma jirto waxa aad kor ka raadinaysaan ilaahi bas ka raadiya bin aadam idinka awood badan ma jiro runtii markaa idin sheego maxay yeel ciidanka booliska Soomaaliyeed xaqiiqiyan maanta dhibaatooyinka uu ku jiro waligiis ma soo marin waligiis wallahi inuu soo marin billahi inta xasuusan aniga haddana waxa ay markay isxil qaameen waxa ay keenay waa u jeedaan taas markuu xanlay umada Soomaaliya ka faa'iideysato Sheekh Yusuf Cali Aynte oo akamid ah xubnaha gudiga gurmadka heer qaran ayaa agabkan kala wareegay gudiga gurmadka ee booliska isagoo na sheegay inay gaarsiin doonaan dadkii loo tala galay ee booliska Soomaaliyeed aad iyo aad ayad umaad santihiin barakallahu fiikum aan leenahay waxaan leenahay dadku ma aragtay ku daydeen sidaas aan maragtay aan buurineyna wa uleedihiin awlba dadka wax garada oo ka danqanaaya dadkii hore ka danqanaaya aakhiradii hore u danqanaaya dadkaas ay wax bixinay waayi dambe waxa socday gurmad lagu doonayo in lagu samato bixiyo dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu saameeyeen iyagoona booliska Soomaaliyeed qayb la wax ay ka qaateen Axmed Yusuf Suleyman TV SBC magaalada Muqdisho Jamaluddin Cuuke ayaa magaalada Boosaaso ku soo bandhigay buug ka hadlaya arimaha qoyska warbixintaasi waxa magaalada Boosaaso inoogu soo diray wariye Xamse Cabdirashid Jaamac munaasabadan oo lagu soo bandhigay buug lagu magacdaray fahanka lamaanaha waxana qoray Ustaad Jamaluddin Cabdikariin Cuuke waxana uu ka hadlayaa sida lamaanaha ay isku fahmi karaan buugga fahanka lamaanaha waxa uu ka hadlayaa lamaanaha qaabkay u xalin karaan khilaafkooda siday u noqon karaan lamaane wada jira iyo qodob kale oo muhiim ah munaasabada bandhiga buugga oo lagu qabtay jaamacadda Badacas ee Boosaaso ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Badacas maamulka warbaahinta SBC dhalinyaro lamaanayaal nolosha wadaaga iyo mas-uuliyiin kale Ustaad Jamaluddin Cabdikariin Cuuke ayaa ka warbixiyay buugga qoraalkiisa iyo naxurka uu ka hadlayo marka mushkiladda ugu weyn ee dalkeena boqolkiiba konton furriinka uu dhaco waxay noqotay fahan la'aanta lamaanaha wiilka iyo gabadhan xaaska ah een iyaduna way jeceshahay isaguna wuu jecel yahay laakiin isma fahmaan mushkiladu waa taas maxay isu fahmi waayeen dhinacyadee haddana su'aasha saddexaad waxay ahayd dhinacyadee iska fahmi waayeen su'aasha saddexaadna iyaduna waxaa soo baxday tobanka dhinac ugu badan ee iska fahmi waayeen een marka buuggan daraasadaas uu ku yimid runtii waxay ahayd fursad inaan culays saaro research-kaas waxaana xogta ila diyaarin jiray ma aha dad shacab uma dhiibi jirin dadka barnaamijka qoyska tababarada qaadanayay ayaa xogta u dhiibayay oo su'aalaha ka soo jawaabay agaasimaha warbaahinta SBC Maxamed Deeq Cabdalla ayaa ballan qaaday in barnaamijka madasha qoyska oo qaab TV ahaana dhowaan SBC ay bilaabi doonto idaacadahaana anagu SBC waxaan rajaynayaa inaan bilowno barnaamijkan la mid ah oo TV ay ka bixi doona maadaama hadda idaacaddu ay local tahay oo magaalada qaar laga dhageysto laakiin dadku waa inay ka helaan haddana barnaamijka noocan ahi inuu gaaro miyi iyo magaalada maadaama TV-ga SBC hadda gaaray meel walba waxaan rajaynayaa in isaga laftigiisa aan ku soo darno inuu barnaamijka ustaadku ama gaalka ay ku duubo ama halkan in casharo toosa oo isbuuciga sida hadda mar idaacadda loogala socdo loogala socon karo waxaa kaloo iyana fursadan iyo muhiim inaan idiin sheego in TV-ga SBC oo hadda waana nagu cusub yahay laba sano ku dhawaad deegaan ka jira in qofku ka daawan karo mobile-kiisa macnaha qofku mobile hadduu sito internetna haysto hadda wadanka internetku iska soo hagaagaya wuxuu la soo degi karaa Play Store-ka hadii uu wato Samsung oo kale wuxuu ku qori karaa SBC Somali TV wuxuu la soo degayaa application ay ku qoran tahay SBC Somali TV wuxuu samaxayaa saacadda wax telefishin ka socda inuu meeshiisa ka daawado haduusan gurigiisa joogin haduu meel internet la joogo sidaa darteed haddii barnaamijkan soo kordho laftigiisu xilligu soo galay sida hadda idaacadda raadiyaha loo boobo oo maalinta jimcaha ka wada 15 daqiiqo loogu xisaabtamo si la eeg in telefishinka loogu xisaabtami doono oo uu noqon doono mid idinkana wax idiin soo kordhiya Ustaad Nuur Salaad oo ka mid ah baryaasha jaamacadda Badacas ayaa dhalinyarada ugu baaqay
inay jacayl u beeraan xaasaskooda. Qoyskina haddii la rabo in la horumariyo wuxuu u baahan yahay in caadifad iyo isjacayl loo muujiyo. Qoyska haddaan jacayl loo muujin, dhexdood jacayl aanu ka jirin ma dhismaayo. taasna waxaa daliil u ah diinteenna suuban Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam gurigiisa wuxuu ku dhisnaa isjacayl iyo isoo dhoweyn. waxaa laga yaabaa annagu haddaan nahay Soomaalidu ninka raggaa guri marku yimaado inuu salintu isku tuhurunganaysaa u gabadha ka sii umganaysaa adeega iyo umganaysaa iyo maxaa ku dhahdaa wax kasta gabadhiina umganaysaa ay tabacaasan tahay maanta guriga ka shaqaynaysa taas umganaysaa ma aha dhaqanka Islaamku. Ustaad Jamaaluddiin Cabdikariin Cawke ayaa maamulaha gadamiyada Aflax taas oo lagu barto qaabka loo xalin karo khilaafka lamaanaha. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo dib u dejin lagu sameynayo dadka ku soo barakacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inoogu soo diray Axmed Cadaawe. gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo loogu magacdaray daryeel oo ku taala deegaanka Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho. xaruntan cusub oo la dejiyey qoysas barakacayaala oo ka soo hayaamay deegaanada Sablaale, Kuntuwaare, Qoryoole iyo deegaano kale. ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a qoysaskan dib u dejinta loo sameeyey waxa uuna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin. meeshaas ku soo dhaafnay, waa waayaada ku jiray, meeshaan ku soo imaanay, biin maleh, badar maleh, meeshaas ku imaanayno. sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay xarigjarka xaruntan qoysaskana ay si weyn ugu baahnaayeen in loo sameeyo xaruntan. gudoomiye, waxaanu ku faraxsanahay saaka inaad xariga nooga jarto xaruntii weyneyd ee daryeel ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir u aasaasay. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka imaatinkaaga iyo booqashadaada iyo xarigjarkaaga. saaka si aad indhahaaguba ay qabanayaan waxaanu keenay dafcadii ugu horreysay ee dadka soo barakacay ah oo ka kooban ilaa 50 qoys oo aad iyo aad u daciifa oo aad iyo aad u baahan oo aad iyo aad u dhibaataysan. gabangabadii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uuna sheegay inay xaruntan degi doonaan boqolaal qoys lana diiwaan gelin doono. muhiimna ay u ahayd inay xariga ka jaraan maamulka gobolka Banaadir. xarunta oo aan u bixinaa daryeel waa xarun baaxad weyn. dhulka ay ku fadhidana ishiina ay qabatay. aanan ku bilownay dhismuhii ugu horreeyay aan soo deji lahaynay dadkii barakacyaasha ahaa. nasiib wanaag, ilaa iyo hadda waxaa la diyaariyey sidoo gudoomiyaha gurmadka abaaraha ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda uu ku warbixinayay ilaa 100 qoys meelay deegi kartaa maanta xariga ka jarnay. waxaa la diyaariyey meeshii lagu diiwaan geli lahaa, waxaa loo diyaariyey meeshii raashinka loogu kari lahaa, waxaa loo diyaariyey musqulihii, waxaa loo diyaariyey biyihii ay cabi lahaayeen. marka alxamdulilaah, runtii waxaan leeyahay waxaa looga raysan doonaa habjaqa faraha badan iyo isku dhexyaaca ka jiro barakacayaasha. Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho. maxkamadda ciidamada ee Jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada oo horey u dilay askari. warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inoogu soo diray Maxamed Sahal Gacmadheere. maxkamadda ciidamada qalabka 8 maamulka Jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland kaasoo horey u dilay askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland. Bashiir Maxamuud Xareed oo ka tirsan maxkamadda ciidamada ee Jubbaland ayaa halkaasi kula hadlay warbaahinta asagoona faahfaahin ka bixiyay sababaha loo xukumay askarigan geystay dilka. ujeedo xukun maxkamadeed maanta ee taariikhda 8/4/2017 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland u fariisatay kiis dil ah kadib markuu xilaalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey eedeysana Aadan Cabdi Muumin 38 jir ina gareemo Cali Nuur ku dhashay Diisoor ka tirsanaa nabad sugidda inuu geystay dilka marxuum Cawil Culow Xasan ka tirsanaa nabad sugidda. taariikhdu markay ahayd 26/2017
ساعدنا أهيد أفرت ساعة سوحلمه قابطنا أهيد حارون عيدهم كل يهاي في أفضل كدي مركي محكمة ضو أي لجيستي قراءة كأي سنها كدي مركي محكمة ضو عداتي إنه دل كاسي هادي ولا كعة كدي مركي محكمة ضو لجيستي ضاد قرنك كدي مركي محكمة ضو عركتي قضب كأفر بقول صدنا يا أفر يا آيات القرآن كابقول تواتني سيدية سورة البقرة وحي محكمة دوكو حكمتي دلت وغشو دلت وغشاء هذا عبد مؤمن وبلا توفيق معها مركي أغوه الرئيسي أو أسكري كترسن إذا مدى جبلان دل لغو حكومة أما قف قف دلي قدها مقاردة كسمه يو حرونتها قبل كا جبله سي محمد سهل عمر محمد قعمة ديري راديها يتي في SBC كسمايو اسكول كغنانه اي مغالدا بوساسو ايا حفلت سوغوتينها او سميهي اردده فصل كسيديداد اي اسكول كاسي وربحنتاسي وحا مغالدا بوساسو انو سو دراي يوسف محمد يوسف سلانا نوبعكو عاهر عاريو عدون وعوش كلغنا راي بيسينكي عوانو يهي اعولي ماذا فدي ذهو يوينكا عدون ادما اللغو وذا عسو ميان عناد لهين سلانا نوبعكو عاهر حفلة دانا ايه هيد ميدا يكو قلن جبين ايه ناردو دا فصل كسيدي داد اي سكول كو سدح سر ايه قنانه ee magaalada Boosaaso xafladdaasi waxa ka qayb galay maamulka iskoolka waalidiin ganacsato iyo waliba marti sharaf kale oo xafladdaasi lagu casumay ugu horeen waxa goobta ka hadlay maamulaha guud ee iskoolka ganaane ee magaalada Boosaaso mudane Umar Cali Maxamuud wuxuuna faahfaahin ka bixiyay marxaladii uu soo maray iskoolka ganaane wuxuuna hambalyo u diray ardada maanta ee xafladdaasi loo sameeyay iyo waliba waalidiinta muddo dheer daba joogay ardadaasi in maanta heerkan ay soo gaaraan xafladan waxaanu maleeynaayaa waxa weey xafladii أفراد laga dhigo iskoolka ee ganaane waqtiga in iskoolka furnay wuxuu ahaa 2012 2019 sanadka hore arday sideedada oo imtixaan center laysa galeysa kama bixin laakiin sanadihi kale oo dhan waa ka baxayeen waxaan u maleynayaa iskoolada isha kaaga filan qof kastaba 4 sanadood oo laga galay imtixaanada center layska ahaa een sanad waxa dhacay hal arday sanadna labo sanadna hal baa dhacay hooyo Zainab iyo aaba Cabdirsaaq oo caruurtooda ay dhigtaan iskoolka ganaane ayaa goobta ka hadlay waxayna amaan u jeediyeen macallimiinta muddo dheer wax soo barayay ubadkooda iyo dadka ka wada qayb qaato dhan iyo macallimiinta yar iyo maamulkii tuudiga badan ku bixiyay ayaa mahad iska leh waxa weeyaan iskoolkan ganaane la yiraahdo aniga in badan baan la iga yeeray waxa way arday badanna way dhigataa waxa macallinku ka hadlayay oo caraanta leh waa wax waalid ku leeyahay marka horeysa ama u soo waqtiga ku soo bixiyo juhdiga badan ku soo bixiyay mudna waxa la waalidinta dadkan dhalay oo ku soo tabcay waxaan leeyahay waalidiin ay waad mahadsantihiin waa inaad ku laqadaan wixii ka baxay juhdigii baraahantii badnayd waqtigii badnaa ugu laqadaanin markii hore waa hawlka madaala markii xiga dadkiina maanta sharafta ay leeyihiin iyo xafladda ay dhigayaanin iyo sida ay yihiin aad ciidan heegan ku jira waad aragtaanin qaar ka mid ah ardada iskoolka ganaane ayaa goobta ku soo bandhigay aqoontii waliba xirfadihii ay barteen kana barteen iskoolka ganaane ee magaalada Boosaaso ahmiyadul cilmi العلم النور وجهل الظلام ويحرقه وهم مشعوم من سلك طريق يلتمس فيه العلم سلك طريق من درق الجنة هو يا وحاتاي هركي أنا كنا استيو مرنا هركي أنا كنا استيو يقول يسق وراح كلول هو يا وحاتاي تي عند حرديو مرنا أنا يا كاسن هو يا وحاتاي هم بدي معاند مرنا أنا المامن برسون تيمبروف هيس أو هي كرو أند فلوب It helps a person to improve his or her career and development under the life being well education. Never only means to earn certification. Mid ka mid ah macallimiinta iskoolka ganaane ayaa dardaaran adag u jeediyay ardadaasi wuxuuna kula dardaarmay in waxbarashadu aysan dhamaad lahayn. Aad waxaan u baraarujinayaa ardada u gudbaysa fasalka 9aad ee dugsiga ganaane waxaan leeyahay waxbarashadeena lahayn in ku anfaco
إذن كنا دادال كسي وضع والدين تو حنو شاقة يايقون عيال عرور توضي عرضو توضي إني قرب تاقنا ذان نوايو ugu dambeyntii xafladdaasi ku soo dhamaatay jawi degan ayaa dhamaan dadkii ka soo qayb galay xafladdaasi iskoolka ganaana ay dhigteen dhalinyarada fasalka 8aad ayaa dhamaan to dadkii ka soo qayb galay waxaa lagu sagootiyay astaanta calanka Soomaaliya taasoo goobta ay ka qaaday gabar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskoolka ganaana يوسف محمد SBC بوساسو دوكسيغ ابن باس دكمدا عرمو ايا حفلات سوغوتينها اسميي إلا كوتون أردي او كاكالن جبسي اسكول كاسي وربيحن تاسي وحا ينوصو دري عبدقني بوس ما سبدن او هايد ميد ابال مرنكلا دوان لغو قدون سين ايا أردي دمستي قرآن كريم كا اسلاماركان لغو سوغوتين ايا أردي دمستي قلاس كفصل كسيديداد دوكسيغ ابن باس ايا وحا يكد عدي هول كغوريغ هو يوين كا دكمدا عرمو او كاترسون قبل كباري waxaana ka soo qayb galay maamulka dugsiga Ibn Baas maamulka ka socday macaddada ku yaala degmada Carmo macallimiin maamulka waxbarashada ee degmada Carmo culimaadiin ururada bulshada waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay maamulaha guud ee dugsiga Ibn Baas Faisal Hussein Cali ayaa sharaxaya tirada ardayda qalin jabisay iyo waliba aasaaska dugsiga Ibn Baas fariiciisa degmada Carmo xafladan maanta aan isugu nimi sida hore loo sheegay boorkaba aad ka akhrisateen waxay ku saabsan tahay arday ka qalin jabinaysa fasalka 8aad dugsiga Ibn Baas qaybta Carmo iyo arday sidoo kale Qur'aanka Kariimka dhamaysay oo iyadana la rabo in la gudoonsiiyo shahaadooyin dadaalkii badnaa ay soo bixiyeen iyo juhdigii in lagu abaalmariyo lagu maamuuso loogu hambalyeeyo lagu qadariyo lana xuso wa ficlan wayna mudan yihiin mawduuca xafladeenna waa intaas haddaan wax yar ka tilmaamo taariikhda dugsiga Ibn Baas dugsiga Ibn Baas qaybta Carmo waan maantay xafladiisa aanu joogno halkan aan ku qabanay waxaa la furay markii u horeysay 2012 sano dugsiyeedka markuu ahaa xilligaas waxaa lagu bilaabay ama sano dugsiyeedkaas waxaa dhigtay oo ardayda tiradooda gaaraysay 88 arday sanadkan hadda aan joogno waxa ardayda lambarka ardayda wuxuu gaarayaa 404 arday wey عباس محمد خليفة وأهما مولها معدك ابن تيمية وحاو بلنقادين أرضي كالنتا كواد قلا إن ومعدك ابن تيمية وسين دونو وحبر الشبلا شاهالك ما مولها دوسيق سراء دنقمد عرمو ودن كيسي سونا بلنقادين إن أرضي قلا كالنتا لباد ودوسيق سراء دنقمد عرمو وسين دونو وحبر الشبلا شا أرضي إن شاء الله تعالى وهر مدرسة ابن باز فصل سيدادات كسنترليس كأرضي لمر كو قلا anigoo macadka Ibn Taymiyyah ku hadlaya waxaan u ballan qaadaynaa inaan siin doono ardaygaas waxbarasho deeq ah oo insha Allahu ta'ala macadka hadii uu sunno yimaado ilaa inta uu ka dhameeyo heer jaamacad inuu insha Allahu ta'ala deeqda aan u bixinay ardayda fasalka 8aad iyadana kelimad go'aan ayaa ku aadan kelimada ay ku aadanna waxay tahay waxay la tahay waqtigu way iska gabagabo waa la idinku soo dadaalay juhdi ayaa la idinku bixiyay juhdigiina mirihiisa baa la joogaa waqti yar baarsan waqtiga yar idinkuna inaad dadaashaan oo waqti badan aad bixisaan oo casharadii aad ku bixisaan ayaan iyagana ku dhahayaa kelimadaas mid ka mid ah waalidiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa maamulka Ibn Baas waxa uu ku amaanay sida wanaagsan ay ardaydan da'da yar ay wax u bareen waxaan aad ugu faraxsanahay madrasada Ibn Baas awlaadeenni oo inu hor fadhino miraheedii oo runtii hadda labadii ciyaal ugu dambeeyay xaqiiqadii xaadidii taageen gabadhii buraanbureysay iyo wiilkii kelmaadka carabiga ah oo aadka u qiimaha badan cilmiga ka hadlay loo soo jeediyey waxaan isleeyahay intaan in leegno ku duugantay inta meesha noo fadhida wax ilaahay lagu mahadiyo weeye
قار كميدا ارديدا ايا دنكودا وحي قوبتا كسو بندگين قبايو ايا بران برو اي كو عبريان وحبرشد قيمها اللي ده ايا سيدا لوغو با هاي هاي ان قرمد لوغو في ديو دادك عبارتو ساميسي علمي هو دور كسيما دن يرأي دونيا بدن دو قالبو كاري اي دروفا دوني دا جرا تبال واكي كديغا هل دور دادكو دا يقان ديارة دا حيما ايو دباباد ان داد ودن دوغلو غاري وا دادال دمع ياقون dadkani soo eegayo dadkii Soomaaliyeed duruuf haysto awara dunida jira wixii duuniya ay dhaqdeen dameer doona kaaray waxay door bidaahayaan dugaalkaad haysataan walaalkii daacale dameer Soomaalili tan yar ruuxu ku yahay dadaal yaan loo hanbayn awalu bismillaahi waya allah quraan ibnu baskuul ka yago waya tilahu معلمين تيار بيضا ذو أفلاحين ومعمولا ورورنا يوقن تبالا دوكسيغا ابن باس فري عيسى دقمدا عرما يقبل كباري وحالا ساسي سند كي لباكون كوبية طبعا دفعادنا وحي نقونا يساد دفعادي كوادو كقلن جميسا قلاس كفصل كسيد ديداد مامولك دوكسيغا ابن باس ايا دادال لغو جراه سوصار كاردي داير او علم اوليه وحبرشادا قيبه دكلا دوان عبدغاني بوس SBC دقمدا عرما قبل كباري gudiga abaaraha budlaan ayaa deeq raashin ah gaarsiiyay 200 qoys oo ku nool degmada Taleex ee gobolka Sool taasoo ay ugu deeqeen jaaliida Soomaalida ee ku nool Tanzania warkaasi waxa markale ino soo diray Daawud Maxamed Xasan jaaliida Soomaaliyeed dalka Tanzania gudiga abaaraha Puntland muddooyinka barashin qaybin ka waday gobolada kala duwan ee Puntland kuwaas oo si weyn u saameeyay abaarta ayaa waxa ay sidoo kale maalmada Jimcaha deeq raashin ay gaarsiin 200 qoys oo ku dhaqan degmada Taleex ee gobolka Sool oo dhawaan uu ka dilay cudurka shumbiyood oo xilligan ay la tacaalayaan tiimam ay wasaaradda caafimaadka Puntland u dirtay deegaankaasi deeqdani ayaa goobta lagu bixinay waxa goobjoog ah wasiir ku xigeenka degmada Puntland muusada Alminaaj gudiga abaaraha Puntland xubna ka socda jaaliida Tanzania iyo waxgaradka deegaanka waxna uu horeen halkaasii ka hadlay Sheikh Fuad iyo Maxamed Maxamuud Ciise oo ka socda jaaliida Tanzania halkan waa deegaanka Taleex maanta deegaankan runtii oo baahi badan ka jirto haday tahay xagga raashinka haday tahay xagga biyaha haday tahay xagga caafimaadka maanta waxaanu keenay anagu waa gudiga gurmadka abaaraha 200 oo qoys raashin kood qoys walba uu leeyahay 25 kilo oo bura 25 kilo bariisa 12 kilo iyo bar sonkora 2 kilo timira caagad 3 litir oo saliid ah deeqdaas waxa bixiyay sida halka idinka muuqata jaaliyada Soomaaliyeed ee Tanzania oo nagala socdo Sheikh Maxamed Maxamuud Ciise oo runtii dhul far badan aan soo wada marnay isuduwihii gobolka Sool ee wasaaradda caafimaadka ayaa jooga waxaan aad iyo aad ugu faraxnay tiim caafimaadka ayaguna halka runtii ka shaqeynayay oo dadkii daweynayay oo adarkayso maxaan kulay ciyaalkii oo fuuq baxay dumarkii oo fuuq baxay runtii hawl iyo shida ka muuqato ilaahay subxaana wa taala raxmad waasaca oo degdeg ah ayaan ilaahay subxaana wa taala weydiisanayna runtii deegaankan Taleex gurmad intaa ka badan ayuu u baahan yahay meel walbaba waxaan ku suganahay deegaanka Taleex insha Allah waxaan ku qaybinaa 200 family saad ka arkaysaan insha Allah raashinkii oo dhameystiran ku wareejinayna maamulkii iyo odayaashii iyo gudigii deegaanka oo dhan insha Allah iyaga dadkii u sii qaybinaya biidinillaahi waana ku maasan yihiin insha Allah soo dhaweynteena soo dhaweeyeen waxaan aad ugu mahadinayaa inaan jaaliyada Soomaaliyeed ee Tanzania oo arrinkan fulisay bacda Allah subhanahu wa ta'ala sabab u ahay odayaashii iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyana ka mahadcelin deeqdan la soo gaarsiiyay waxaana u mahadcelin jaaliyada Tanzania soo dhaweynayna waxaanuna ka gudoonay culimada iyo hadii laga asaabta la socoto ilaa qolada Sasaaniya 200 oo qoys baanu degmada Taleex kaga gudoonay oo sida wadaad ku sheegay haa macna haaf bariis iyo haaf bura iyo 12 kilo bad sonkora 2 kilo timir iyo 3 litir saliida ilaahay khayr siiyo kuwii soo bixiyay ilaahay ka jirsiiyo waxa weeye waanu ka gudoonay 200 qoys oo ay timiyada la sheegay isugu jira waanu ka gudoonay waana ku mahadsan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna iyaga iyo ragii ka soo shaqeeyay iyo hawsha ay wadaan ba qaybo badan bay ka yimaadeen baan umaynaa horta waan u ducaynaa hadana degmada Taleex ragii dumarba waxaan leenahay waa gurigiini waa dadkiini noo keena rajaynaa inaad khayr badan ka helaysaan wasiir ku xigeenka degdegaha iyo baahda caafimaadka hormuud u ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Sool ayaa iyana dhankooda sheegay in bulshada Taleex xilligan ay haystaan dhibaatooyin fara badan oo abaartu sababtay waxayna u mahadceliyeen jaaliyada ku deeqday raashinkan iyo gudiga abaaraha Puntland jaaliyada Tanzania ee Soomaaliyeed waxqabadkan u dambeeyay
ay hadbeer meesha taagan tahay waxa bidixda taagan gudoomiyihii gurmadka awaaraha reer budlaan sheekh faad maanta waxaan u maleeyaa cid uma maqla difaad meesha marayo khayr allah siiyo waxa meesha kale ka shaqeynaya timo fara badan oo caafimaadka sidoo wax caafimaadka maraya meeshan waxa kale jooga kuwa xoolaha reer talaxow siyuuxu way ugu sareeyaan iyagu meel walba waa taagan yihiin khayr allah siiyo cidda keliya aanu wada shaqeyno haddaanaha dowladda budlaan lagu iyaga waxqabadka budlaaneed kuma yara iyada lafteedu imaansada waa dadkiina dalkiinnii wixii dambe ee yimaadana sida hadda sheekh faad u sheegayey ee qeydhalaanta uga sameynayay ayay idinku imaanayaan waxaanu qiraynaa meeshan in xaalad adagi ka taagan tahay dowladda budlaan ay ka warhayso annaguna aan u wargeyn doonno saaka ayaanu shaqo waxaanu ka bilownay taleex intii aan adir la shaqeynayay hadda salaadda casar baa lumalaya la adumayo waxaa la qabtay oo dhakhaatiirtii oo socota ay gacanta ku qabteen oo ay screen gareeyeen in ka badan 27 qof xaaladda guud ee caafimaadku way fiican tahay dhowaan bay ahayd markay shubanadu ka bilaabmeen deegaanka kan timan hore ayaa galay deegaankan u soo dirnay dadka hadda lagu daweynayo waxay isugu jiraan dad magaalada gudaheeda laga keenay oo shaqooyin hore loogu qabtay iyo dad tuulooyinka iyo magaalooyinka meelaha yar u dhowdhow ee magaalada ka yar baxsan laga keenay cudurada ay haddeerta ka qaba caamalayaan sidaan u arkayay descriptionka uu soo qoriyay dhakhtarku waxay u badan yihiin shuban iyo nafaqo darro iyo in bakteria ay jirto oo xagga caloosha iyo xero noocaasa daawuud maxamed xasan warbaahinta s b c hay-adda baasaweyn oo kaashanaysa hay-adda unicef oo biyo gaaraya 1264 booyadood oo biyaha ka dhaamiya deegaanada reer miyigu isugu soo guureen ee hoos yimaada gobolka karkaar warbixintaasi waxaa inoo soo diray daa'uud maxamed xasan hay-adda tamarta iyo biyaha puntland ee baasaweyn oo muddooyinkan bawkahol inaad sidii biyo loo gaarsiin lahaa shacabka sida weyn abaaruhu u saameeyeen ayaa waxa ay biyo dhaan gaaraya 1264 booyadood biyaha ka fulisay deegaanada ay isugu guureen reer miyiga ee hoostaga gobollada karkaar iyo bari taasoo ay iska kaashadeen hay-adda baasaweyn iyo hay-adda unicef in ka badan 18 goobood oo ay ku dhaqan yihiin reer miyiga xoolo dhaqatada ah ayaa biyahani la gaarsiiyey taasoo ay ka faa'iidaysteen xoolaha iyo dadka intuba deegaanada qaar oo leh celbiyoodo islamarkaana si weyn ay ugu xiran yihiin reer miyiga ayaa hay-addu waxa ay ka qabatay shaqooyin adag taasoo suuragelisay inay si wada jir uga cabaan xoolaha iyo dadkuba isuduwaha hay-adda baasaweyn ee gobolka karkaar iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adda oo safar maalmo qaatay ugu kuurgalay sida biyodhaankaasi u socdo iyadoona deegaanada qaar ay iyagu ka dhaameen biyaha ee sidoo kalena gaarsiyeen reer miyiha raadbaani uu ku haysto qaybo ka mid a labada gobol ee bari iyo karkaar maxamed muuse isuduwaha baasaweyn ee gobolka karkaar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay deegaanada ay biyodhaankaasi ka sameeyeen iyo goobaha uu sida weyn xilligani uga socdo waxaanu joognaa waxa weeye goobta degmada xumbays oo ah meel ah santarka xoolaha kana mida barihii loogu tala galay in dadka magaranaysa abaaraysan biyaha looga dhaansho waxaa meeshatan ku nool deegaan fara badan oo miyiga ah reer miyi ah waxaana aanu soo gaarsiinay biyihii qaybahan ay u heleen oo magaranaysaa deegaanka dadka xoolo dhaqatada ku wareegsan loogu talagalay inay gaaraaniin waxaanu joognaa haddeer meeshii waxaa laga dhaamiyaa meesha la yidhaahdo dhuudo iyo waxaa laga dhaamiyaa meesha la yidhaahdo haddii abaxo qoton waxaa laga soo dhaamiyaa qarro waxaa meelahaasoo dhan ayaa biyaha laga dhaamiyaa goobaha biyaha guud ahaan waa 18 goobood waxaa ka mid ahaa qorma xidid waxaa ka mid ahaa geedqalooc kulule karim dharimbaar huldarmeed dabqax qodax xumbays ceel la helay dabra sarmaan sare sarmaan sare sarmaan hoose biyo guduud karin sarmaayo buur deero ceeldhidar holhol boholey boholey iyo bidaaro 18 goobood oo ka mid ah gobolka bari iyo karkaarba waxaa loogu talagalay hay-adda baasaweyn waxay ka wadaa biyadhaan la gaarsiinayo dadka u baahan ee abaaraysan ee dhaqaalaha daran annaguna waxaanu nahay shaqaalihii hay-adda oo ku howlanaa howlahaas kana wada goobahaas oo dhan biyadhaanku uu ka socdo qaar ka mid a dadkii ka faa'iisay biyahani gaar ahaan reer miyiga iyo gudoomiyaasha tuulooyinka ayaa hay-adda uga mahadceliyey sida aan kala go'a lahayn ee biyahani lagu dhaaminayo reer miyiga maalin iyo habeen ahay bismillahi raxmaani raxiim anigu axmed yuusuf cismaan oo ah gudoomiyaha xumbays waxaa noo yimi hay-adda baasaweyn oo noo keentay biyo
iyagoo biyahan UNICEF bixisay ee dhowr jeerna masuuliyiinta iyo tiimka baasweyn shaqaalaha ay dhowr jeer nagu soo noqnoqdeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa biyahina way noo fasaxeen waana la dhaamiyay maadaaba xilkarnimadooda iyo howlkarnimadooda iyo xogaalnimadooda ay u garteen culayska halkaas saaran inay noo soo gudbiyaaneen biyahaas ee waana ku mahadsan yihiin waxaan kale oo mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta baasweyn iyo hay'adda UNICEF iyo dowladda dhammaanba waxaan leenahay meeshan meel culus waaye umad badan baa dul fadhida biyo waayaale laakiin biyaha xulu ma soo gaari karaanin ee waa jilcayn waqti abaareed baa lagu jiraa allahumma salli ala maxamed ana axmed cali maxamuud waxaan ka mahadcelinayaa biyaha ina soo gaarsiiyey baasweyn iyo dowladda puntland iyo mas-uuliyiinta biyaha wada aada iyo aada baan uga mahadcelinaynaa waana soo gaareen waa idin muuqataa xoli way cabayaan mas-uuliyiinta waana la joogtaa baabuurkii sidii waa taagan yahay aada baan uga mahadcelinaynaa annagu waxaan nahay dadkii meesha degan diqalo meesha la yidhaahdo wax weeye waa duruufaha jirta meesha iyo dhibaatada waxaanu leenahay marka biyaha kan mas-uuliyiintu iyadu way mahadsantahay way keenaan laakiin sida ay u keenaan mujtamac uma gaaraan oo wax weeye waxaa laga yaabaa inay 30 booyadood maanta keenaan 2 booyadood mujtamaca in la siiyo inta kalena nin waliba danaysa ku bushado waxaanu doonaynaa sidaa hadda ay u wadaan in ay biyaha soo raacaan sidaa maanta ula socdaan oo mas-uuliyiintu ay ogaato booyad kasta meesha ay ku baxaso iyo sida loo cabayo hay-adda baasweyn ayaa tan iyo markii ay abaaruhu ku dhufteen geeska afrika gaar ahaan soomaaliya waxay dadaal ugu jirtay sidii biyo ku filan loo gaarsiin lahaa bulshada ku dhaqan miyiga loona badbaadin lahaa xoolaha lafdhabarta u ah bulshada ku dhaqan deegaanada puntland daawuud maxamed xasan warbaahinta s b c magaalada qardho wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha cabdillaahi maxamed daahir cakuse oo maanta warbaahinta ugu waramayay hotel masor ee magaalada berbera ayaa wuxuu ka waramay shir uu kaga qayb galay dalka kambala shirkaasoo loogaga hadlaya sababaha sacuudigu u joojiyay xoolaha nool ee soomaalida kaga qayb galay shir ay imanayeen dhinacyada kale ee aynu wadaagno neefka soomaaliga neefka soomaaliga waxaa looga jeedaa neefka ku dhaqma dhulka ay dadka soomaalidu degaan hadday noqon lahayd itoobiya hadday tahay kenya hadday tahay soomaaliya hadday tahay jabuuti meel kastaba waxaynu ka hadlaynaa labada dhinac ee neefka iswadaarsada baloo waa maamdowladaha carbeed ee bariga dhexe oo ay sacuudi arabiya ugu muhiimsan tahay qolada kalena waa qulooyinka xoolaha dhaqa ee soomaalida ah iyo dekedaha ay ka dhoofaan oo inta badan ah dekedda berbera iyo labada dekedooda kale ee boosaaso iyo muqdisho markaa shirku wuxuu qayb ahaan ahaa somalilan iyo maamulada hoos yimaada dowladaha soomaali federaalka halkaa waxaa ka muuqata marka calaamadihii shirka dadkii ka qayb galay ama dhinacyadii ka qayb galay waxaa lagaga hadlayay ugu muhiimsani waxa ay ahaayeen in la isweydiiyo oo dhinacyada ay khuseeya neefka xoolaha iyo ka ganacsigiisu gaar ahaan dhinaca dhoofinaya waad ogtihiinoo ganacsigu wuxuu dhinacan kale ee u dirayay neefka waa inay isweydiiyaan maxaa dhacay neefkii baan baa ku yimi waa la xanibay kuwii inaga qaadanayay sacuudi arabiya ugu weyneyd way joojisay waa maxay sababtu tiirka ayaa wuxuu intaasi ku daray in dhakhaatiir loo soo diray sacuudiyaana dalka somalilan oo ay waayahanba joogeen isla markaana indhaydhaynayaan maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha nool ee ku yaala magaalada berbera garanaysaa ama hubinaysaa sida ay maxaajirteennu u shaqayso waayo maxaajirta ilaa imanka maxjarada ilaa imanka jira ee sacuudi arabiya neefka xoolaha inay u diraan ogol dabcan waa ogtiino wuxuu ka baxaa halkanuun intuisa badani laakiin waa 4 maxjar oo halkan ku yaala iyo 2 maxjar oo boosaasaa iyo mid muqdisho 7 maxjar baa ugu waaweyn sacad maxamed maxamuud telefishinka caalamiga s b c magaalada berbera shaqaalaha shirkadda golis ayaa lacag dhan $1,000 ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha ee puntland warkaasi waxaa inoo soo diray axmanuune
shaqaalaha shirkadda Gols gaar ahaan magaalada Boosaaso ayaa maanta waxay deeq lacageed iska soo ururiyeen ay ku wareejiyeen gudiga gurmadka abaaraha Puntland iyadoo shaqaaluhu ay ugu talagaleen in deeqdan ay ku caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee abaaraha la daala dhacaya. Ismaan Cabdiraxmaan Yuusuf oo wakiilka ahaa shaqaalaha shirkadda Gols ee lacagta iska soo ururiyay ay gaaraysay $10,000 ayaa waxa uu ku wareejiyay gudiga gurmadka abaaraha lacagtaas isagoona sheegay inay ugu talagaleen walaalahooda ay abaaruhu ay saameeyeen. شيخ دارو عبدي oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka mahadceliyay deeqdan lacageed ee iska soo ururiyeen shaqaalaha shirkadda Gols gaar ahaan magaalada Boosaaso isagoo sheegay in loo baahan yahay mar walba in la saxawino shaqaalaha shirkadda Gols ee Boosaaso gacanta soo ururiyeen oo bixiyeen dadaalka badan iyo waqtiga dhammaan shaqaalaha shirkadda Gols oo horeyna lacag yar ku deeqay oo shirkaddu shirkooyinka waxay ka ugu horeysaa ama ka mid ah kuwa ugu horeeya aad iyo aad shacabka ka warheya danaha guud maslaxada caamka ah waagii maaragtay qaxootigu bilaabmay shirkaadka ugu horreeyay oo ku baraarugay oo maaragtay shaqaalaha ka shaqaynayay ay ku mid ahayd waagii duufaantii bari waagii raaceed allah naxariistaagan faaruuq waa banala socday shirkada ka socday meel kasta oo marka wax ka dhacaan hadda abaaraha waxa wey waa shirkada ugu bari marka la fariyo u maal badan bay ahayd oo ka ku bixisa laba goorka wax kala bixiyeen mar waxay bixiyeen 20,000 mar waxay bixiyeen 200,000 bay bixiyeen shirkada ugu lacag badnayn qariyay ahirdana 20,000 kale bixiyeen maantana waxa bixinaya waa shaqaalahoodi hoosuda marka intaas waxay keenaysaa وآل يا مهم إن دعاء خاصة سيئو شعبنا يغادان شركة الغوار اسمه ودليل يعني وإذا شركة عامة ووقف استمعرك تجلال الوقت اللي يقول إيه فشاك فرق يكن شاك فرق هنا نفق لي ذيو مثلا حد العام بلينا فعل الجودة هذيو ugu dambeyntii gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha Puntland Sheikh Fahad Maxamuud Haaji Nuur ayaa waxa uu sheegay in deeqda la soo gaarsiiyay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay isla markaasna ay uga mahadcelinayaan cid walba oo isku tiishay sida ay walaalahoodii ugu gargaari lahaayeen. iyo talaax oo aan shalay joogay runtii abaar aad iyo aad maxaab badan baa jirta hawshaad qabateen ilaahay subxana watacala idinku guuleeyo adduunka iyo meesha ka baxaysa ka khayr badan idinku bedelo adduun iyo aakhiro ilaahay idin barakeeyo dinkay shirkada u shaqaysaan baa idiin ducaynayna insha allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ilaahay idin barakeeyo waxaan rajaynaynaa dadka soomaaliyeed dibad iyo gudaba in sidaasoo kale laga qayb qaato oo gurmadkii aan la joojin inta ilaahay raxmad waasaca na siinayo ilaahayna waxaan ka baryayna raxmad waasaca subxaana watacaala oo aanu ku badbaadno runtii haddaad daawateen media haddaad daawataan aad fiirisaan caruurtii sharca talaax baa ku oranay xaqiiqatan haddaad aragtay waa uu ilaahay shubanka waa shaqaalihii ugu horreeyey ee shirkad ku taala Puntland ee iska ururiyay lacag ay ku wareejiyeen gudiga gurmadka abaaraha Puntland isla markaasna ay ugu talagalaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC Boosaaso. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. intaynu warka xiga ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.